guud ahaan deegaanada Soomaaliland iyo sidoo kale gobolka Tuudheer waxay isha si weyn lagu hayay isla markaana lagu dhagtaagayay natiijada ka soo bixi doonta guddida komishinka doorashooyinka ee golaha deegaanka degmada Burco waxana saaka si rasmi ah lagu dhawaaqay 13ka xubnood ee u matali doona golaha deegaanka degmada Burco saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waxana halkaas kaga dhawaaqay gudoomiyaha komishinka ee degmada Burco Maxamed Axmed Xuseen waxana halkaan kusoo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka kuwaasoo ahaa 390 goobood alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay si nabadgelyo ugu soo dhameeyay sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka xeer number 91/2020 qodobkii 104-aad waxaa ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha degmada ee degmada Burco sida daraadeed halkan waxaad kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyay 405 qof xisbiyadu waxay u kala heleen 804-425 qof xisbiyadu waxay u kala heleen 820,094 waxaa helay ucid oo u dhiganta 26 boqolkiiba kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 30% wadani wuxuu helay 24,836 waxaanay u kala heleen wadani wuxuu helay 5 xildhibaan kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan sidoo kale ucidna wuxuu helay 4 xildhibaan musharaxiinta guuleystay ee soo baxay waxay kala yihiin musharaxa koowaad ee xisbiga ucid cabdirasaaq ibraahim cabdi wuxuu helay 5,079 musharaxa labaad ee xisbiga ucid wuxuu helay waxa weeye maxamuud axmed maxamed waxaanu helay 3,244 musharaxa saddexaad ee xisbiga ucid mukhtaar cabdi maxamuud wuxuu helay 3,398 musharaxa afraad ee xisbiga ucid farxaan cilmi caalin isagu wuxuu helay 2,547 waxaanu musharaxaas ku soo baxay faractiontii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada xildhibaanada xisbiga kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kala yihiin axmed ducaale shire jaamac oo helay 3,705 khaalid xasan xaaji diiriye oo helay 3,602 aadan xuseen maxamed mire oo helay 3,205 axmed cabdi aadan cali darbaan oo helay 3,079 xisbiga wadani musharaxa koowaad waa muuse umal abees oo helay 6,258 waana musharaxa ugu codka badan leh degmada Burco waxaa ku xiga suldaan jaamac nuux cali oo helay 5,808 waxaa ku xiga maxamed xirsi axmed wacays oo helay 5,179 waxaa ku xiga cabdiqaan cabdilaahi axmed oo helay 4,277 waxaa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye maxamed axmed muuse qaasaali oo helay 4,000 Mustafa Maxamed Muuse Qasaali oo helay Gasba Qasaali oo noo qornaayo qasas khalde Qasaal oo helay 4,290 guud ahaan 13ka xildhibaan baa degmada u soo baxay iyagana waxaan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolka ka saari lahaa ee uu ka saari lahaa xaaladan imika ku jiro insha Allah waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay ka dhigo inay noqdaan qaar hormood u noqda waa Cabdiqani Baafa Telefishinka Star TV magaalada Burco xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account
كحرا أكون كاجا دهب شيل بانك إنترناشنال أديك عصر جاه إيد دهب أديك هو استعمال يا موبايل كاجا سمتل وحال أديك إيد دهب لعجو قدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صودري كرو ست سنة وجلس عن كرتيد نقدك أكون كاجا دهب شيل بانك إنترناشنال ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group